أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تهي مع السند رونتي مانتي فرحب غاره هاي يتهي إنان إمادو دقمدا بلعت إيدو كسو أهدي مناسبت دي سند قورة دي كوات إلا دورتي مدحوين علي قدلاوي سال الله سعوتان دقمدان وحانو ملاينا يا حرير قوني يا نقدر حي دقمدان مركي يقول الرساء عن إميت وان فصحوا إميت وحي إهاد دادا عن قرية كن سقال بقول تضباطني اللحلي حلي يا سبيحي كدن بيهي و اي كشقين ايين ورشدان مانتي حلي ياس كون سغال بقول طلباتنا اللي حي ويحي كدن بيهي وحان ايمان جري سنة كستو حلي اسكول كل حرو وحان هل كان دقنا داد اهل كيغ اهل كيغا و كشقين جري ورشدان مركة اي صومالي تاكس وحان ربا هل كان انا وقمات عليو guddigii badbaadiyay ee dhamaan shacabka degmada balcad waxaan u maleeynaa madaxda ila socoto nin weynan ku dabaashay ma jiro ya alhamdulillah wadigan wadi xusuus maanta waa inaan tagaa oo isku dayayaa inaan ku dabaasho haday ii suurto sida ay codsadeen madaxda oo ugu horeeyay madaxweynaha amniga wasiirka amniga iyo gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada oo aan si gaar ah gudoomiyaha degmada qaasin aan ugu mahadcelinayo sida walaaltinimada leh sida ehelnimada leh uu maanta noogu soo dhaweeyey degmada balcad wixii ballanqaad ah ayaan isku dayayaa wixii awood ilaahay ii siiyeen oo igu horeyso amniga waxaan farayaa taliyaha ciidanka booliska xasan xijaar sareeyagaas in uu dayactir ku sameeyo saldhigga booliska ciidamada lagu soo kordhiyo ee degmada balcad wixii qarash ahna diyaar ayaan u ahay sabtiga wixii ka dambeeyo insha allah waxaan kaloo rabaa inaan idiin ballanqaado sida aan ku ballanay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo wasiirkiisa in markaan ku noqono magaalada Muqdisho aan la fadhiisano wasiirka maaliyadda oo mashaariicdii fatahadaha aan ka wada hadalno lacagna ay u taalo laakiin aan dardargelin hadduu Alle subxaana wa tacaala idin wixii kaloo ka ra-iisul wasaare ahaan oo aan degmadan ku abtirsado gooni ayaan madaxweynaha idin kugu soo dhiibay hadduu Alla subxaana wa tacaala idin waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantiin sida diiran qiimaha leh oo ay ii soo dhaweyseen ilaahayna ajir ha idin ka siiyo madana ra-iisul wasaare ku soo dhawow heer shabeelle gaar ahaana degmada balcad ee aad maanta ka sugan tahay runtii aad ayaan ugu faraxsannahay inaad qiimeen iyo xaaladda ka jirto heer shabeelle gaar ahaan degmada balcad aad safar dheerka aad ku timaado runtii aad inoo faraxgelinaysaa degmooyin badan aad tagtay waan ognahay sida wasiirku u sheegaba caasimada hore u badnaadaane laakiin waxaad ku tugi jirtay safar diyaarada nasiib wanaag bulshooyinka degmada balcad waxay nasiib u yeelatay safar dhulka ah inaad ku timaado runtii waa nasiib aad u weyn waan ognahay safarkaagu waa qaybo kale qaybo maaragtay aa muhiim oo quseeyaa hadday tahay mashaariicda ka socoto degmada balcad oo ugu horeysa wadada isku xirto gobollada dhexe dalka iyo caasimadda hawsha ka socota dhismaha
يقولون برشلونة لشهادة أبنية تاية دينا وربة تاية حالة دينا دكور بشيء هادي مدن رئيس وزارة كسوبيو دكمال بلع أمد كنا وأمد آدو قيمي بدن وأمد إسجعل وأمد تلاقي الله من إيسان تاية وجدون دينا تاية دينا كسوبيو ورمر الحياة تاية وأمد آمنة وأمد آمنة ويسوق الصون إني آمن ترى وحقول عضينا يدل كصومالي وشركوي لي وشد في يوم وحسد الله تلقى لي ساعة سوشلين سوا كجد في دقمة بلعت قلت يوم عن علينا يا بالشوري تدقمة بلعت وحلا وما تسلتين مدن رئيس الوزارة سراكيش يوم عاركتايا شركة لها شركة كش غيري سوا ضدي سراكيش أمنية سيدي نوع عضيين وعددك روح بونا يا وحلا لقبتو أما وحلا لقبتو waxay noo sheegeen inay daacwada iyo dood oo dooyinka guriyo ku tagaan laga jibi jiray dadkan oo wada intay ku soo dhamaad oo ku soo dhawray arkaan ayaga si banaynayay ayaga ka shaqeynayay aqmiya oo amaanana waxa ka shaqeynayay ciidamada kale ee wax qabo ma karaan ciidamada shalay waa shaqeynayeen xaaladaha ay la kulmeen dibkan wada ogeeyay waxa ka shaqeeyay waaqniga waa bulshada deegaanka kala duwan ee sidee raal loo yihiin horumarka ayay ku cadaynaysa قلتوا على برشلان وبرش حداريينا وبرش البحر وبرش جعله مركة ديغان كودة جعل لأن داد كودة سنة بدقليا يكودة من أولادا قلتوا ورغم مال علينا يا دلال كينا نسيورا لاعي مدن رئيس الوزاري سنة الأخت عيبا استيد كيشو يا لو هو استيدي دلك استيد كوبي رايو هاي هل دو شنجر صدي عمي شنجر أنه ودوكتا تبرتيسو حيلا كاكرتو لكن قلتوا وحديك رأمد وأمد توسم وعنق شجرة لكن عند مين هنا تدالعين وعقول عظيمة أيوه قابك أول شغين عيان مشاريع لك لديهم يقابك رسول دوليهين ويمجعلين هو مكا يكون عظيمة يسائليهين إن داد ما عركت يا أي كبه أنت هاي إن أمد عنه أي هو مكا بأي قارت يكون عظيمة يساء مدر الرئيس الوزارة مباهيانه ويبريهين لكن waxa la arkay dadka ugu daran waa amniga koobro ah hadii amniga la suuro wax badan ah hor marayo waan ognahay baahiyo badan ah jiro qodobka labaad waa fataada dadkan waa dadka cabta inta beereedii sanad waliba markay tacbaan waxa la tagay fataado dib ay u tacbaan hadana xilli kale goosa tagaan waxa ku yimaada hadana dad kale inta dadkaasu tuulinkii u baabeena badarkii u baabeena wadooyinkii u baabeenaaya hadda balcada joogta joogta balcada intuu dhaxaysana fataada goysay ugu gudbi karno waa culays intiisa leeg laakiin waxa loogu daran waxay tahay amniga hadaan amni la helin wax murmar laga shaqeyn karo ma jiraan caafimaad laga shaqeyn karin waxbarasho laga shaqeyn karin iyo tacabkii guudaar horumarkii dhan laga shaqeyn karin waxaan codsanaynaa anagoo naftirkeenu gacmaha isku saara doonin oo kici doono nimanka nabadiidka ah ummadan horumarkii iyo nolosha u diiday in garab nagula siisay deegaanada looga xulay lahay mashaariic waaweyn oo wax ku ool ah oo ummada dan u ahaa u taagan amni darro oo xaqiiqadii aan la geyn karin wixii la rabay oo agabahay u baahnaayeen oo ama dhagax leh ama maaragtaya bir leh ama carra leh intaba aan la geyn karin ka taagan waxay u taagan tahay waa amni darro waxaan codsanaynaa in garab nagala siiyo dhanka amniga fatahadaasna waxaan nagala qabto annaguna insha allah hadii ay raali ka noqoto hadday tahay xakamaynta fatahada iyo amniga inta badan waxaan rajayn doonaa insha allah hadii ay raali ka noqoto mudan rais wasaare ku soo dhawow hirshabeelle ku soo dhawow degmada balcad oo hadal baxa oo ma horumar rabto oo mad ku kaashanayso runtii waxa la yiri soo dhawiyo dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.